way kaga xuntahay xilligan xilligii ciidamada Soomaaliland ay gooja cadde fadhiyeen ee la dul fadhiyeen ee waagu markuu baryo xabadda ku soo dhacasay ee labada gelinba la istilayay hadda way kaga xuntahay hadday kaga xuntahay ma aqaani maka wax la tusay muuse muxuu tusay ma nuclear buu hoosta ka tusay ma whatsapp kuuga diray wax waxyaalo badan baa jira siyaabo fara badan baa jira oo hay-adda ciidanka lagu jabiyo amaba lagu soo celiyo kuwaaga salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu war soo dhowada saaxiib bayaal xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo dhammaantiinba barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa garad jaamac garaad cali oo markii ugu horreysay ku calaacalaya nabad dhex marta iyaga iyo Soomaaliland sidoo kale hogaamiye goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa isaguna maanta ku calaacalaya in ay iyaga iyo Soomaaliland ay nabad dhex marto maxaa isbedelay maxaa soo kordhay nimankii isbahaysigii daarood ee markaa isu urursaday Soomaaliland duminteeda amaba afka cad ku yiri tola ayaa daarooday reer ahaanta ku duulay maamul dhisan dadkiisii ay ka raali yihiin dagaalka weyn riday maxaa iska bedelay Saciid Cabdulaahi Dani iyo Jaamac Garaad Cali waa labada nin ee markaa dagaalka uu ka unkamayay amaba dagaalka abuurayay weeyaan labadooduba maxay yihiin markaas fariimaha nabadda ah ee xilligan ay aadka markaa ay afka ugu adkaynayaan barnaamijkeenna ayaynu ku lafa guri doonaa ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Cali oo toddobaadkan olole ugu jiray in uu ninkii firdhiye uu meesha dhaafiyo oo ka tuuro kadib markii uu xamar uu kaga tegay meeshaasna uu ku xanibay madax furashada odaygii loo haystaba firdhiyaha ayaa wuxuu sameeyey dhowr booqasho amaba socdaal buu sameeyey dhinaca markaa deegaanada beeshiisa ama jifidiisa ah jifidiisa hoose maamulkan horta waxa weeyaan haddii aynuba maamul nidhaahnaba ilaa qofku wuxuu yidhaahdo oo isku magacaabo waa loo daayaa moogta haddiiba aynu maamul nidhaahno waa maamul reer weeyaan sababtoo ah cid ku wehelisa oo aan dhulbahanta ahayn oo deegaankaas u dhalatay ama dadka deegaanka ah oo rabitaankooda ay ka timi haba yaraatay ma jirto waa la yaqaanaa beeraha dhulkan dega warsangeli baa kamida waxaa kamida dir baa kamida daarood baa kamida hawiya kamida isaaq baa kamida cid kasta kamida SSC-dan la sheeganayo haddaba waxba dib ugu noqon mayno laakiin maxay tahay nabadu toddobaadkan ugu yaraan 3 jeer buu wuxuu ku qayliyey sidii wax salalay oo kale war nabad baanu rabnaayey war ninka naga qabtaay war ninka naga qabtaay war reer hebelow war reer hebelow isagoo waxaa ku duryamaya masaajid xataa mar baa laga soo duuba masaajid isagoo ka dhex qaylinaya isagoo masaajid ka dhex qaylinaya jimcihii waxay ahayd marka xilligii dagaalku istaageyna xilligii horena isagaa loo taag lahaa oo nabadda qodax ku noqday iyo dadkan walaalaha ah wada noolaanshiyahooda xilligii uu dagaalku istaageyna isaga ayaa faanayay oo wuxuu ku faanayay Soomaaliland ciidankeedu waanu jirin iyo wax ka xunbaa sii dhacaya iyo sidii maalin heblaanu idin galana waxyaala noocaas ah
أيوك فاني حدنا الله ما البيت جده هدبا إلا أفر شير وحلقة صوت دوبي سقوا على ورنا بداي نبداي ماركا محس بتلي ما أود أنا ولا هين أيو ماركا لها ما أنت أيو أركي وح كحوجين ما أن وحس بتلي محي هرتني مكان يجا لو ما جعبو أن مركز خاتم هذا لو ما جعبو خل خلوين بيرتك وجله أنا عمر والبوان سدا يسوق إيه أبو يبي السمال خل خل آد وين أي كجله سبب طاع تقال بعد عين تقال كي مركي حبدو أي استاكتينا وحتم بقو هذا الله والسمال لا كصبح حاجة يسعتها ما حاجة يسعتها ما كربة يسعتها ما هوس بيسعتها ما شرت موسى إني ما كان هرت أرجع جهز كردي موسى بيه إني ما كان يجا أرجع جهز كردي ما بتشي فان بقى ويكجح من تاي حل جام حل جي إذا مدى السمار اللي أنا أقول شعدة فدين إلا دول فدين واجو مركو بريح حبته كسر عسي إلا بدأ جنب اللي استله حد ويكجح من تاي حد يكجح من تاي حاجة مورالك هي حاجة خلخلك هي حاجة عبسدة ما أقاني ماك وحلا تصي موسى محوت تصي ما نوكليير بوهاستك تصي ما واتساب كو قدر اي واحد يا كلي كل يدق وا خبير بالا يرى كارت روش نادكسي كارت روش او حيره بدن با جيرا سيابه فر بدن با جيرا او هيبه دعيدان كا لغو جبيو اما با لغو سو عليه كواغا ايا جيرتا على كل حال وحي كغه خنتهي خيلغان ورور كاي قبان حلقي أفرت الجيس بلقى في الليل أسعانه سبب طوع هبين إيه معلم بالنبض بيكو عتابية ولو رجع كلو إسكام مثلاً أو رجع النبض ضيق هني النبض مرور بيكو باقي شيء ما هلان هذا إيه تدك النبض اللي وجود تاج وعي بحد قهرنا يا عبادي سدا نكاس قال هبلاي وإحنا عاسة اللي هذوك نكن السجع هرتو دجال وين أو مشروعه أي مسؤول كيه دجال كود شيء جيس كواد لس عنود بمشروع كو قاتي لس عنود وكان عي وكل ردي ود شيء جيس سلبات دجال كهذا وحي كعورنا يان قبل كجل جدود وح أي ربان ما كاس يجا هرتو إني ردان حق الرعح أيان نسيسين يعاو وح أي ربان إني ردان دجال در يدار دقال تارود يهوي دقال تارود يوه إرش أما السمالة يه تارود حد واحد عدعي دقال دي كدعي قلقدود كدعي سرع يوه وليب سرع دان ما هي شفيد الليرا فقه محمد يوه ينمك الليرا غير دلال كدح قرحي مركي والرئيس إلا إيه كسمايو إلا إيه باردير إلا إيه قربهار إيه قدو أي سيقي مادي يقو أود دونا يهين أي خصب كو قليان دقال كاس عير إيه سعد إيه سليمان أما بهبير قدير أولا يقوان هل دقوغ أفكا كده يهينين إير سمالي هبير قدير دير دارو وحيال النوعاس وإريدي صبح يا مركي لاس عنود درت لاس عنود أي بلا منا سوي حيالي صبح يوي يضع جوتوين كم إذا إذا ماذا السومالي اللي أنا من اللي ترجع يستليا بقفل بدي أنت قليا بيوحي إلى هذا أنت والله يا تارو ده وأنا لحسوق يا حتى هو نور جوتو سد الله إيش يا قيب هل قيب يلا بجوتو أي الله دجال أنت دجال خلاص عنود هل قيب أو كليه
iyo laba guto ayaa la dagaalamay dagaalka lascaanood oo dhan. Sida xogta lagu siiyo waa qaybta 12-aad iyo laba guto oo ka tirsan qaybo kale ka tirsan. Sababtoo ah lascaanood Soomaaliland ciidankeeda hadday ku fasaxdo, wallaahi 15 daqiiqo ayay cagta marin karayeen. Wixii dhinanaya ha dhintaan, wixii noolanaya ha noolaadaan. Hadday hal mar ku fasaxi lahaayeen ciidankooda 15 daqiiqo yaa ayaa lagu kala bixi lahaa. Bal iska badaaye garow wallaahi inaan cidi ka hor istaagteen, sababtoo ah ciidanka waqooyi ka dhisan ee Soomaaliland ay gacanta ku haysato iyo hubkeeda, hub dagaal lagu galay maaha, hub 30 sano la burburiyey maaha, hub dagaaladii koonfur ka dhacay oo kale ee lagu galay maaha. Sida ay dowladdii kaga dhacday, sidii qaybaha loo wareejiyey, sidii ay u qabsadeen ayuu markaas hubkoodu ahaa. Hadda laftigeedana waxa ay ka qabsadeen ama waxay gaarsiiyeen 100% ma dhamma. Marmarka qaar waxaan arkaa dhalinyarada reer Soomaaliland oo niyadda u sii daayay ama oo niyadooda ka aaminay ama liqay in ciidankooda la jabiyey. Anigu ma aaminsanayn, sababtoo ah dagaal lagu jabin karo oo baaxaddaas liiba meesha kama dhicin. Siciid Cabdulaahi Dane ayaa baarlamaanka Puntland maanta oo dhan ka bad hor barooranaya. Yuu baroranaya mataqaana, laba qol uu baroranaya, dowladda federaalka ah iyo Soomaaliland, labadaas uu baroranaya. Dowladda federaalka horta wuu isu dhiibi, saas uu isugu dhiibi. Federaalka ah iyo Soomaaliland buu baroranaya. Waxyaalaha uu maanta shubay anigaaba yaabayba. Ceergaaba lama weerari karo, qulqulatooyin lagama ridi karo, lagama mudaharaadi karo, jiidda la isku horfadhiyo xabad lama ridi karo, harti wax alla wax dagaal ay qaadi karaan ma jirto. Soomaaliland wada noolaansha, Soomaaliland khasab baanu ku heshiinan. Magaci dowladda federaalka ee 2 sano uu diidanaa iyo Soomaaliland ayuu ku wardiyeyba, wuu ku wardiyeyba maanta. Ma aqaan, ma xoogaa cabsi buu dareemay, ma isbahaysigiiba wuxuu isiri mar isu kaa raaci. Isagoo markii hore intii hore oo dhan oo dagaalku socday dhuumashu ugu jiray dagaalka, oo aad buu isaga ilaalinay in beesha caalamka iyo adduunyadu ay fahanto inuu dagaalkan qayb ka yahay. Laakiin warbixinaha oo dhan waa la hayay, war magaalana waraaq buu ku qoran yahay. Amni darada iyo khalkhalka iyo dilka iyo dhaca iyo waxa meesha ka dhacay inuu qayb ka yahay. Ciidamada 300 askari ee BSF-ta iyo BMBF-ta iyo BS-ta iyo waxaasna isma qariyaan, sababtoo ah qoryaha ay sitaan waxa weeyaan qoryo reer galbeed iyo ay leeyihiin weeyaan, qeybigoodba lambaraysan oo diiwaan gashan weeyaan. Alaa kulli xaal, ninkii odayga ahaa waxay kaga soo hadhay Soomaaliland haddii aanu isdilnay mar waxaa noo dhexayn doonta nabad, wax dagaal aan lama ridi karo. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray oo u dafiray maamulkii uu awal hore yar maaweerinayay. Isagoo hadalkiisa amaba luuqadiisu ay dhaafi weyday gobollada Sool iyo Sanaag, beelaha kuleh, xadka kuleh, xoola raacatada ee xoola daaqsintu ka dhexayso, ceelka iyo cashintu ka dhexayso, wax la yiraahdo waana baarlamaankiisa hortiisa ogow, meesha hogaamiya goboleedka ka khudbadan, wax la yiraahdo baarlamaankii iyaga u qabqabtay, dhegta uu kasoo qabqabtay meelahan ee boostajooyinka Garowe iyo Lascaanood, baabuurta dadka u kala raaca soo qabtay meesha u geeyeyna iyaguna way fadhiyaan. 15-17 waxna caas ramijkeennan iyo mid kale intaynu isugu soo noqon doono saaxiibayaal. Salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.